waxaan lahaynaa lo iyo ana ar iyo beer roob saddex sano lahadan roob ma da'an lo'da waa baabacday arigana waa baabacay beerahan macnaha wax ma ka baxay biyo la'aan iyo waxaan baa naa qabtay iyo gaaji iyo waxaasaa ka soo ararnay abaarta markay dhaaday adeerkay iga dhintay gabar aan dhalay abaarta igu dhimatay adoogay aabbahay dhalan abaartana ku dhintay markaa dhintay lay soo baxnayna baah iyo biyo iyo wax la cunaay biyaha la abaay oo laga dhagaay hataa waa la waayay biyo dhan ma jiraan hool iyo wax abaayaa ma jir saasay soo baxnay anoon cunuga istaal kula jira anoo kula jiraan soo xanuunsaday markaasaa inta imaaday hor iyo gadaalaa noqday muddo saddex beer noogu jira maanta saddex ayuu ah alxamdulillah hadda waa caafimaad qaba deegaankayga meel bulgudul dhaan degan The most cases, the death cause is the dehydration. We are doing the rehydration of the child, and we given also some antibiotics for that because it's acute watery diarrhea and suspect you have cholera. This is what we have doing so far. And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple. To express my deep solidarity with the Somali people in this moment that it is at the same time both tragic and hopeful.